kulankan ay soo qaban qaabisay hay'adda qaxoontiga barakacyaasha Somaliland oo lagaga hadlayay qorshaha 3 sano ee soo socda ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, wasiirreyagaasimayaal ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland oo ay ka mid ahaayeen hay'adda World Vision, UNHCR iyo Candlelight. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif. Hay'addan la yidhaahdo hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo hore u ahaan jirtay wasaaraddii dib u dejinta, runtii waxba ku noqon ka hadli maayo. Hay'addu waxay tahay hay'ad ballaaran, waan odhan karo hay'ado badan iyo wasaarado badan baa way ka ballaaran tahay, way ka weyn tahay, waana ka culays badan tahay. Waxaa ay u xil saaran tahay arrimaha barakacyaasha waa dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay, dadka qaxoontiga dibaddeena kaga yimaada, dadkeena dibadaha ka soo noqonaya ma laga soo celinayo, iyo dadka tahriibaya ayna dhex maraya. Nolosha dadku ay ku jiraan in laga saaro oo lagu celiyo noloshoodii caadiga ahayd wixii suuragala, istiraasiyadii balaadka waxaa ka dhalan doonaa weyd balaan. Maxaa sanadkan la qabanayaa, maxaa sanadkan la qabanayaa, maxaa sanadkan la qabanayaa ayaa dee ka dhalan doonaa. Runtii waxaa loo qabtaa waa wax aan nololahaana ku filayn, dhinacnaba waxba ka taray, innagana inaga tegaya, iyagana dhowr jeerna waan idhiye laa yusminu walaa yugni min juuc. Waxaa iyaguna munaasabadaasi khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland ee munaasabadaasi kasoo qayb galay. Waxaa aniga sharaf weynaya in aan ka soo qayb galo daahfurka xafladan lagu daahfurayo istaraatiijiyada 3 sano ee soo socota hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga. Waayo wasaaradda qorsheynta qaranku si dhow ayay ula shaqaysaa hay-addan, ahmiyadna way ka saaran tahay in wax laga qabto qaxoontiga iyo barakacyaasha. Ahmiyadda hay-addani ay leedahay uu sheegay gudoomiyuhu, anu waxaan qabaa dee magaca wasaarad ahaan hadda hala bedelo, laakiin ahmiyaddii ay lahayd iyo dee baaxiga ay leedahay wuxuu la mid yahay wasaarad. Ahmiyadda ay leedahay shaqada ay qabataan waxba iskama bedelin, oo shaqadu waa sideedii. Marka waxaan rabaa inaan taabto waa maxay ahmiyad u leedahay. Ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan ummadda Somaliland ama dal kasta keliya ma aha in dadka ladan ama dadka degan ama dadka horumarka ku jira ama dadka bacmishtir ku jira ay dalka horumarkiisa ama deganaanshihiisa qayb ka yihiin. Waxaa muhiima ama dalka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah marka wax laga qabto dadka baahan, dadka barakacyaasha ah iyo dadka qaxootiga ah. Hay-adaha waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka dadka lagu caawinaya inuu noqdo barnaamij dadka iyaga ka saaraya oo ka samata bixinaya xaaladda adag ee ay ku jiraan ee qaxootinimada ah. Marka hay-adaha waxaan jecel lahay in ay inagula shaqeeyaan barnaamijka siyaasadda dowladda ee ah in dadka noloshoodii dib loogu celiyo, ama waxay ka yimaadeen maxaan ku dhahdaa nolol xoolo dhaqato, ama waxay ka yimaadeen nolol maxaan ku dhahdaa beeraley. Labaduba waa laba nololood oo hanti leh oo dadkuna si wanaagsan ay ugu noolaadaan. Qorshaha 3 sano ee soo socda ee ay soo sameeyeen waxaan aada ugu mahadcelinayaa runtii tiimkii ku hawlanaa inay maanta soo sameeyaan qorshaha 3 sano ay ku shaqayn doonaan. Aad iyo aad baan halka ugu mahadcelinayaa. Waa hawl aada u ballaaran oo culayskeega iyo miisaankeega leh, laakiin tiimka ka shaqeeya madasha ku sugan waxaan la aad baad ugu mahadsantahay inaad yeelataan oo hay-addu yeelato taargad ama qorshe fog oo ay ku xalinayso waxqabadkooda. Runtii sidaad ogtihiin, Somaliland waqtigaa muddada ay Somaliland jirtay ee dhowr iyo 20 sano hay-adaha aada iyo aad runtii hay-addu nala soo shaqeeyeen,
wax badan bay nala soo qabteen. Qarankan intuu isku taagay dhidibadiisa runtii hay-adu wayna garab taagnaayeen, waxyaalo badan oo la taaban karo ay noo qabteen. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka gudubno waqtigii aynu dadka wax weydiisanaynay waddamada inala midka. waxaynu gaaraynaa waqti Soomaaliland isku tashato. Khaalid Cismaan Ibraahin, Sun News TV, magaalada Hargeysa.